xan fareesh ahaa idin haayaa horta asxaabtayda, faraha maa la idinka haayaa, anigana xanta waa idinkeenaa, adinkana like iyo subscribe ima siinaysaan. Hadda intaadan muuqaalka daawan, bal marka hore muuqaalka like dhac ku sii, kanaalkana subscribe dhacdhac ku sii. Maxamed iyo Khadiijo waa lamaane isqaba oo qaab xun arsaaqad uga raadiya baraha bulshada gaar ahaan TikTok. Labadan shakhsi ee wuxuushta ah waa bar madow oo bulshada dhexda uga taala. Waxay si joogta ah TikTok ugu soo gudbiyaan muuqaalo anshax xumo ah, mararka qaarna waxay si toos ah uga sheekeeyaan qaabka ay isugu galmoodaan. Waxay joogeen magaalada Muqdisho, balse anshax xumo awgeed ayaa dhaqan celin loo geeyey xabsiga. Markay muddo ku jireen kadib ayaa laga musaafuriyey magaalada Muqdisho. Hadda waxay ku nool yihiin dalka Itoobiya, halkaas ayayna ka sii ambaqaadeen falalkii liddiga ku ahaa diinta Islaamka iyo dhaqankeena suuban. Mar waliba daraamo cusub ayay la yimaadaan, waxaana garab iyo gaashaanba u ah ee howlahaasi garab ku siiya ninka lagu magacaabo Daahir Alasow. Asaga qudhiisa xaaraan iyo xalaal uma kala soocno, wuxuuna baraha bulshada ku joogaa qabyaalad, kicin bulsho, xaalad abuur, iskudirka beelaha, rikaatada gabdhaha iyo ragga ganacsatada ah, iyo xumaan oo idil, waxaas ayuuna ilmaha ku korsadaa. Daahir Alasow iyo labadan shakhsi waxaa ka dhaxeeya xiriir wax wada qaybsi, waxayna u heshiyeen in jeebabka bulshada maangaabka ah ay baartaan. Sheeko wuxuu abuurayaa in ay isdagaaleen ah, kadib qolkiisa TikTok ayuu isugu keenaya, live-kaas ayaana lacago badan loogu aruuriyaa, kadibna wixii halkaas ka soo baxo ayuu Daahir ku leeyahay 70%, waana qorsho loogu heshiyey in jeebabka bulshada lagu baarto. Waxaase doqon dhalay ama doqon dhashay ah qofkii lacag u diro dadkaasi wuxuushta ah, adigoo og lacagta aad u dirayso in aysan sadaqo ku ahayn, maadaama lacagtaasi ay ku isticmaalayaan balwada noocyada ugu halista badan. haddaba soo kaagama fiicna in lacagtaasi aad ku darsato dhismo masjid ama ku sadaqaysatid dadka masaakiinta ah ee baahan, kuwaas balwad kuma isticmaali lahayn ee badar ayay ku gadan lahaayeen, adigana ajir iyo sadaqo ayay ku noqon lahayd. Muhammad iyo Khadiijo waxaa alle mahadii ah in magaalada Muqdisho laga musaafuriyey, dhaqan xumadoodina la tageen dhulka Xabashida. Muhammad iyo Khadiijo waxay ka mid yihiin kuwa ugu badan ee dhibaato ku haya bulshada Soomaaliyeed maanta. Halkii ay door ka qaadan lahaayeen horumarinta bulshada iyo kor u qaadista anshaxa, waxay baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, ka dhigteen goob ay ku faafiyaan dhaqamo xunxun oo baalmarsan diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida. Waxay si joogta ah bulshada ugu soo bandhigaan muuqaalo foolxun oo anshax xumo ah, taasoo dhalinyarada iyo carruurta u noqon karta tusaale xun. Marmarka qaar waxay si bareer ah uga sheekeeyaan noloshooda gaarka ah, oo ay ka mid yihiin arrimo ka baxsan xishoodka iyo asturnaanta lagu yaqaan bulshada Islaamka ah. Ficiladooda noocaas ah ma ahan oo kaliya kuwa dhaawacaya sumcaddooda, laakiin waa kuwa burburinaya xishoodka guud ee bulshada. TikTok iyo baraha kale ee bulshada waa hub laba af leh. Marka loo isticmaalo si wanaagsan, waa meel lagu faafiyo wacyigelin, aqoon iyo horumar. Laakiin marka ay gacanta u gasho kuwa aan lahayn ujeedo wanaagsan, waxay noqotaa goob lagu burburiyo akhlaaqda iyo anshaxa. Muhammad iyo Khadiijo waxay ka faa'iidaysanayaan fursadda ah in dad badan ay ku raaxaystaan daawashada waxyaabo muran abuura, waxayna ka dhigteen dhaqan xumadooda ganacsi. Dhalinyarada iyo dadka caqliga yar ee u muuqda inay ku kadsoomeen, waxay noqdeen dad kaalin ka qaata fidinta dhaqanka xun. Waxay lacag ku taageeraan dadkan iyagoo u haysta in ficiladooda ay yihiin madadaalo, laakiin dhab ahaan waxay qayb ka noqonayaan baabiinta mustaqbalka bulshada. Haddii Muhammad iyo Khadiijo ay yihiin kuwo ficiladooda si toos ah u sameeya, Daahir Alasow wuxuu door ka qaataa inuu ficiladaas garab iyo gaashaan siiyo. Daahir wuxuu si bareer ah ugu lug leeyahay qorshayaasha lagu xalaalaysanayo xaaraanta, isagoo adeegsanaya baraha bulshada si uu dadka ugu jiheeyo qabiil kicin, iskudirid beelo, iyo xaalad abuur joogto ah. Daahir ma ahan oo kaliya mid taageera dhaqan xumada Muhammad iyo Khadiijo, laakiin wuxuu sidoo kale abuuraa xaalado la isku dirayo bulshada, kuwaas oo mararka qaar sababa dagaallo iyo dhibaatooyin kale. Lacagta uu ficiladiisa ku sameeyo wuxuu u isticmaalaa siyaasad iyo ka faa'iidaysi, isagoo aan kala soocin xalaasha iyo xaaraanta. Waxay isaga iyo lamaanaha Muhammad iyo Khadiijo ku heshiis yihiin in ay baraha bulshada ka dhigaan fursad ay ku baartaan jeebabka bulshada. Walaalayaal, waxaan idinku waaninayaa inaad ka feejignaataan dhibaatada dhaqanxumada iyo saamaynta ay ku leedahay bulshada. Waxaa muhiim ah in aan si wada jir ah u diidno oo aan u fahanno masuuliyadda aan ka saarannahay ilaalinta dhaqanka iyo diinteenna. Talooyinkan ayaa muhiim ah. Ha u dirin lacag fariin taageero ah ama wax nooc kasta oo dhiirigelin ah dadka sida Muhammad, Khadiijo iyo Daahir Alasow. taageeradooda waxay ka dhigaysaa inaad qayb ka noqotay dhibaatooyinka ay bulshada ku hayaan. Lacagta iyo wakhtigaaga ku bixi waxyaabo khayr leh sida caawinta masaakiinta, dhisida masaajidyo, ama maalgelinta barnaamijyada wacyigelinta dhalinyarada. Dhalinyaradu waa bartilmaameedka ugu weyn ee dhaqamada xun. U sheeg in aysan ku kadsoomin waxyaabaha ay ku arkaan baraha bulshada oo aysan u qaadan tusaale. Bulshada u samee wacyigelin ku saabsan khatarta baraha bulshada iyo sida loogu isticmaalo si wanaagsan. Waxaad samayn kartaa barnaamijyo bulsho oo wax ka sheega dhaqamada xun iyo kuwa wanaagsan. Walaalayaal, waa waajib saaran qof kasta oo muslim ah inuu ka shaqeeyo wanaaga oo uu ka hortago xumaanta. Dhaqan xumo kasta oo bulshada lagu faafiyo waxay leedahay saamayn weyn oo burburinaysa asalka iyo sumcadda dadka. Muhammad iyo Khadijo oo uu garab siinayo Daahir Alasow waxay tusaale u yihiin sida jahliga iyo jeclaysiga lacagta xaaraanta ah ay u burburin karaan qoysaska iyo bulshadeenna. Waxaan idinku waaninayaa inaad ka hortagtaan ficiladan oo aad bulshada u noqotaan tusaale wanaagsan oo ku dayasho mudan.